gurigiisii uu deganaa ayuu intu laba board soo qaatay ayuu markii horena ka kuwadani saara markii dambe ka dejiyo kan kulmiye saara xataa xafiis baan bannaynay hadii aad dadkii kala socoteen oo waxa ku kasbateen aa weydiin bal buuni iyo afarta mireed jooga xinif iyo qolyaha salaadiintoodii caayaya iyo qolyahaasina intaadii ka iman bal waxa joojisaan waxyaabaha kale bal intaasi aad ka istaban lahayd gudoomiyaha degmada axmed dhagax ee xisbiga wadani iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan degmada axmed dhagax ee xisbiga wadani ayaa sheegay inay been abuur tahay guryo la sheegay in calanka wadani laga rogay dhinaca kalena waxay fariin u direen dadka caadaystay arrimaha noocaasi ah haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillah maa bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa horeyn ilaahay baynu mahad celinaynaa gasiiyiin macada amniga iyo nabadda islaamnimona inoogu daray ilahay waxaan ka barinaa inuu inoogu wado intaa kadib waxaanu maanta isugu nimay halkan annagoo ah mas-uuliyiinta degmada axmed dhagax ee xisbiga wadani hoggaankii oo dhammaystiran arrintan maanta u nimi inaan umadanoo ka qancino ugana jawaabno warar xalay been abuur ahaa oo nin weyn oo ciro baaqatay ahaa uu sameeyey deegaanada iyada iyo meesha uu sheegayeyna marti ku ahaa afxumo iyo fal loo dhiibay oo uu sameeyey taasaan rabnaa inaan ka jawaabno gurigiisii uu deganaa ayuu intu laba board soo qaatay ayuu markii horena ka kuwadani saara markii dambe ka dejiyo kan kulmiye saara xataa xafiis baan bannaynay jawaabteedu waxay noqonaysaa xafiiskaasi horta ma jiro axmed dhagax isagoo martiya annagu ta dhexdayadaabaayaan deegaan aanaan yeelina sharaf daran naga timaado marti dool ku timi iyadoo dadkooda ehel yihiin hadduu garashii ixtiraam yeelan waayo uu damcay xaafadayada inuu edab daradaa uu la yimaado jawaabteedana uu helaya taa waan hubaa waxaan ummadda iyo bulshadaba u xaqiijinayaa ree axmed dhagax weligoodna ma geyn geyina maayaan kulmiyaha uu ku matalayay waxaa u dhiibayna anu waan joogo waan garanayaa fartoodaan aqaanaa kuwa waxaa sameeyey saacadda aynu joogno wallahi hebel iyo hebel waan odhan karaa waxa waxaa u dhiibay iyagaana noo sheegay kuwii diray saa daraaddeed kulmiyaha annagaa ka nimi anshaxumamada iyo edabdarada uu dadka la dhex wareegayo iyo cidiya ku dagaalanka uu wadu islahay kursi baad ku joogaysaana waa tii aan ku kala dhimannay tii baana dabada hayaa iyaga waxaan ugu soo koobayaa qolada xisbiga ma aqbalay ilaahay a shahaadada beentaa weligiinba wada oo wada oo wada dalka waa dhaafaysaa waana la ambateen intaa ku bishaaraysta haddii alla idhaa ninkaa odayga ah deegaan ahaan annagu sumcadarada uu sameeyey waanu kula xisaabtamaynaa kaga hadhi mayno ha ku bishaaraysto taas waa qodob waxaan kaloon ku darayaa xafiisyada ay degmadu karayso ama xisbiga uu kareeyo mas-uulka ka yahayna qof degmada iyo deegaanka ka mid a oonu u dhiibno oo mas-uula mooyaane weligeed cid looma kareen beenta intaa leeg ee qofkaa toddobaati jirka uu sameeyey oon odhan karo waa ciro baaqatay qofka soo odhan kara ciro baaqatay baa la idhaa waxa weeye de wax kaloo la odhan kara maji masiib daro waxa ugu filan isagoo ayn iyo da'daas aynu been iyo abuur umadda la soo hor istaagay taas waa qodob degmadan aanu joogno xisbiga kulmiya de guud ahaan saa dalka ay u kala gurteen bay u kala gurteen waxbaana isugumay xadhin waxaan ku soo koobaya inamada waxaa abaabulaya annagu deg baanu joogna xisbi baanu nahay xafiis been laga sameeya mid been laga sameeyuu leeyahy cadhadii ka dhalatay dadkayga annaga hakinoo nidhi yaan waxaa laga jawaabin waa rafashadeedii edabdarada noocaasa komishinka iyo doorashooyinka xeerarka qawaaniinta inay dhaafsiisan yihiin oolaha inta waa la arkayaa talaabo sharciga lagu baaqan komishinka inuu ka qaado deegaan ahaanna waan ka jawaabaynaa tirooyinka xafiise ama laamaha karaysana axmed dhagax waa 25 laamood axmed dhagax say u taageersan yihin xisbiga wadan mia filmia subeerow maalintii hore safarka sii gelayna waan kuu sheegay axmed dhagax waa inay kugu yidhi iyo gobolka hawdba iyagaa jaangoyn doona doorashada waana tii dhacdo wadhayadiina waynu ridanay isbeddelka ari sugana insha allah halkan wuxuu baanu doonaynay maantana keenay inaanu ka jawaabno sawir yaroo warbaahinta xalayta laga arkayay oo qolada kulmiyo iyadoo iminka aada moodid inay iyadoo isku mucaara tahay ay sameynayeen kolley dadku way ka dheregsan yihiin xusbiyo horeyna soo maray oo markay sii qaldabayeen waxyaabahan oo kale sameynayo sidii xusbigoodu markuu meesha ka sii baxayay waxaan xasuustaa gobolka togdheer boorar ay diideen macaalbirihii qaateen oo
xilliga waxa joogay ninka imika uu joogay biin la yiraahdo xilligaana bar saabaha aan marka la yaab ma ahayn cid meesha markuu xisbi ka sii baxayo in waxaanu kala sameeyo bulshadu baan doonaynaa inaan u sheegno inaan waxa la sameeyaan aanay ahayn wax jira oo nin sida gudoomiyuhu sheegay nin meel kale ku haysta inta yar lacag la siiyay la yidhi laba boodna soo sameey aan kulli waa anshaxumo inuu degmada waxa ka sameeyo aan de commission ka iyo farriinta gudoomiyuhu dareen laga jawaabo aan rajaynaynaa aan xukuumadda ama xisbiga kulmiyana waxa leeyahay de haddii aad dadkii kala socoteen oo waxa ku kasbateen oo weydiin aan balbuun iyo aan afarta mid ee jooga xinif iyo qolyaha salaadiintoodi caayaya de qolyaha sanayntaadi ka iman bal waxa joojisan waxyaabo kale bal intaas aad ka istaban leh aan degma ahaana dadku de guryaha iyaga keenaba oo yiraahdo guriga annaga qalabaysanay annaga liiska noogu daran bay guryaha degmadu maaha degmo loodanayo guri baa laga kireystaa gurmad intaanu guri ahayno degmadu inta ugu badan guryaha iyaga keenaba dadku inta ugu badan qaar baa diyaaro maalin walba noo yimaado ilaa guri baan xisbiga ugu deeqayna waayo dadku isbeddel bay doonayaan isbeddelka keenaya in dadku ay yiraahdaan wax walba ku deeqaan sida guud ahaan warbaahintaa ka aragtaana maalin walba gaadhi iyo guri soconayba aragtaan oo xisbiga loogu deeqayo halka aragtaan iyadoo waxa guuday guryo kuraa deeday iyo xisbiga kulmiye marka taa bulshadu iyadu dee indheheeda u macalina isbeddelka dee ninka edabta daran ee waxaa sameeyey haddii ay dee cidda ku shaqali tallaabo ka qaadi weydo dee degma ahaan annaga ayaa tallaabo ka qaadi doona tallaabadaanu qaadanayna waxa weyn dee anshaxumadu sameeyey teedaanu samayn doonaayo dee xisbiga kulmiyeba xaafadda ka soo dareeri waayo xaafadda mas-uuliyiinteedii baanu nahayo xaafaddana annagaa deegaan kuwa marka kuwa jooga ee meelaha laga keenay jooga boorarka samaynaya kuwaas inbaa ka soo dareeri doona aadna waad ii salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wariyo suber galayd c b a magaalada hargeysa maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlain gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121